kuliyadda Sweden College oo kamid ah kuliyadaha ugu faa'iideysan ee ku yaala magaalada Hargeysa isla markaana bixisa culuumta qaybaheeda kala duwan ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabatay difcadii 16aad ee dhameysatay qaybaha kala duwan ee culuumta kuliyadaasi bixiso. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ka qabsoontay hoteelka Grand Hadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf kala duwan oo ay ugu horeeyaan maamulka iyo macallimiinta kuliyadda Sweden College Marwo Faadumo Saciid masuuliyiin ka socda xisbiyada uciid iyo wadani waalidiin iyo sidoo kale ardayda maanta qalinjibisay waxa ugu horeeyntii munaasabadaasi ka hadlay isla markaana soo bandhigay culuumta ay barteen qaar ka mid ah ardayda maanta dhameystay kuliyadda Sweden College waxaan mahad weyn u celinayaa macbuudkiina umay waxa hibiyo wanaag leh hoggaankayga college-ka ku sigan hoolka waxa hibiyo wanaag leh macallimiintayda waxa hibiyo wanaag leh hoggaankayga college-ka iyo madaxda dhammaan inta hoolka joogta waxa hibiyo wanaag leh dhalinta hankeedu sareyso hibada ee basiyay hurbuudka ee sareysa aqoontana heer ka gaadhay ayaan hambalyeynayaaye Thank you for your participation. Today, I'm going to send an expensive greeting, which is spring out the precious part of my body, to all Sweden College teachers, wherever they are. And I'm going to send a special greeting to my dear teacher, Dr. Sahaudin, who made me possible to speak English as a native speaker. Thank you, Dr. Sahaudin. Thank you because of our team. Waad intaas oo dugsi ayaan soo marnay hasaahaatee dugsiga Sweden College ma aanan arag dugsi lamida waa dugsiga farxad mooyaana maalin kaliya aanan murugo kala bixin macallimiinteeda qaaliga ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya macallin Faisal Maxamed Cabdi Farfarle macallin Maxamed Xamse Maxamed Jaama macallin Xamse Maxamed Jaama oo ahaa macallinka sida gaarka wax noogu dhigi jiray ehiil iyo hooba nala garab taagna ciisada dheeraad oo ardayda indhaha qaba aanu dhigin noo geli jiray mar walbana na dareensiin jiray inaanu ka hor u marsannahay ardayda kale indhaha qaba aad iyo aad baan u salaamayaa macallinkayga qaaliga sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee kuliyadda Sweden College Mukhtar Maxamed Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta kuliyadda Sweden College iyagoona u hambalyeeyay isla markaasina la sii dardaarmay ardayda maanta qalinjabisay dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Marwo Faadumo Saciid iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada uciid iyo wadani waxayna hadalladoodii ka mid ahaa iyo aad baan ugu hambalyeynayaa si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo halkan fadhida oo aan leeyahay hambalyo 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 haddii aan si kooban aan uga waramo ardayda maanta qalinjabinaysa halkan aynu u fadhino waa 544 ardayda maanta qalinjabinaysa ee halkan aynu u fadhino ardaydani waxay isugu jiraan qaybaha tababarada kala duwan ee Sweden College ay bixiso haddii aan idiin kala qaado 178 arday waxay ka qalinjabiyeen computer science boqol iyo lix iyo siddeetan ardayna waxay ka qalinjabiyeen luuqadaha iyo xisaabta markaan luuqadaha leeyahay waa ingiriisi carabi faransiis iyo xisaab ardayda mar kasta waxaan idigu baraarujinaa in macallimiinta iyo ardaydu ay isku yihiin hal qoys inaynu isku nahay haddii aad maanta u baahato xafiiskayga inaad igu timaado suldaanno soo kaxaysan maysid qofki garanay soo kaxaysan maysid macallinka iyo ardaygu waa cidda aan la kala dhex geli wayaan waxaynu u baahannahay aqoonta inaan waddankeena aynu ku dabaqno runtii inkastoo dowladda inaga maqan tahay shalay toole saddex xisbi ayaanu saddex kaadhu geynay xisbiga dowladda markii aanu marannay kolay fariintani ama ha gaadha ama yana gaadhine xisbiga dowladda haya waa la kabtanay berigii hore saddex xisbiba xisbiga kulmiye mas-uulka ugu sarreeya noo iman jiray ciddii xafladda joogtay way joogtee wuxuu ahaa maxamed kaahin baa wasiirka arrimaha gudaha
inantii xogaayntay markaan u dhiibnay bay tidhi mas-uuliyiinta xisbigu way mashquulsayiin waan la yara kaftamay oo maamuluhu ila socdo waxaan ku yidhi ma marka talada la qabto ayaa la mashquulaa iniid inuu helo aabo wanaagsan oo taageeraya oo daba socda oo maxaa ahayd wax tusaaya oo example u noqonaya imagine haddaad imaka aad noqotid a ph d holder inaan kaaga faa'iidadaad u samaynaysaa waa maxay waxaad u faa'iidaynaysaa number one waxaad asluubtii buu adiga kaa baranaya waxbarashadii aad baratay buu kaa baranayaa sida aad isku dhistay buu kaa baranayaa wuxuu ogaanayaa raxmadda aabo iyo wanaagga aabo wuxuu yahay dalka waa idinka iminka siidam meesha la yidhaahdo siidam college waxaa ka soo baxay oon example idiin siin karaa jamaal cali xuseen oo aa wada garanaysaan intiina badan jamaal siidam markuu ka baxay ee uu maraykan degay harvard university ayuu ka soo baxay haddana markuu galayna waa lala yaabay sharaa'idku ku soo baxay maraykan waxaa la yidhi sidee baad halkan si aad wax u soo barataan inan qaxootiya oo dalka soo galay ayaa u galay halkii ugu sarraysay waa wax ilaahay lagu mahadaqaa waxa weeye innagu haddaynu nahay somalilan dadka kale waynu ka caqli badannahay waanu ka maskax furannahay oo aqoontana sida ugu degdega badan leh ayaynu u barannaa waxa weeye laangwejisku lix bilood unbay nagu qaataan xafladda sidam college waa munaasabaddii saddexaad ee anugu aan ka soo qayb galo guddoomiyaha inta badan ka soo qayb geli jiray sidam waa koolajyada somalilan marka la yidhaahdo ugu horreeyey uguna wanaagsan ardaydooduna anugu waxaan ka inta saxaafaddaanu saragnaa maadaama fiil aan joog u yahay saxaafadda ardayda sidam college inta badan waxaanu saragnaa ardayda saxaafadda soo barata xamde yar oo iminka halkan ka hadlaysay waan ku hambalyaynayaa waxay gaadhay tallaabo ka mida guusheeda xariir maxamed koosaar telefishinka madaxa bannaan ee star t v hargeysa